مسؤولينتا شركات دلائركا بحيسين مقالة دا برعو اهيك ووربهينتا كلها اللي حارونتا قودة شركات كل دهي مقالة دا برعو هيا كتشوابي ايديمية سيدو كلاعب الشمال ميودن بيوغي من ايي بلشوين تاكو دقان مقالة دا برعو تاسو دار رناند قيمها اللقا قادة دوينها خادر آدن جبريل ماريها شركات دا هيك يچام حسن آدونا كمي دا قودة دا بورك شركات دا سي هيا شعي وقتك الرسم قاية شركات دو قيمة دميستا سميني سو حالكن waxaan ku qabannaa shirka jiraayid oo daaran runtii ayaamihii u dambeeyay ama ayaamkii u dambeeyay social media cabashooyin ka socday shirkadda heeko waxaa la aasaasay 2014kii bishii March ayaa la aasaasay waxaana ku midoobay shirkadihii gobolka Togdheer ka sii jira afar shirkadood ka kooban midowgoodaasi hadafkoodaas wuxuu ka dambeeyay sidii bulshadu ay u heli lahayd leed tayo leh qiimihiisuna uu macquul yahay marka qiimaha leedku wuxuu ahaa $1 iyo 2 filis buu ahaa halkii kilowatt ayuu intaas u ahaa ilaahay mahadii shirkadu waxay ku guuleysatay ilaa 2014kii inay laba jeer ay qiimaha dhinto qiimaha maanta ugu sareeya waxa weeyaan 0.79 weeyaan ayuu halkii kilowatt maraya taas oo gobolada Soomaaliland ee waaweyn ay ka simeeyeen sanadkan 2020 shirkada qorsheheeda waxa kamid ahaa oo boardka shirkadu ay gurfeeyeen sidii qiimaha loo dhimi lahaa miiskay saarnay diyaar bay ahayd ee qorshihii maartay saddexaad wareegii saddexaad ee qiimaha dhimis inuu yimaado waxa yimi runtii de afooyinka dunida ka dhacay xanuunka coronaviruska ayaa yimi intaas waxa yeelan weyday xaqii ku xisaabtankii isu socodkii dunida ku xisaabtankiisa ba ayay yeelan weyday marka waxa dib loogu dhigay markay rabadaan in dhaafto bisha 16-19kiida in qiimo dhimistaasi ay dhacdo taa horta waxaan ugu bishaareynayaa ummada Soomaaliland ee gaar ahaan gobolka Togdheer qiimo dhimistaasi inay dhici doonto 15ka bisha 16 insha Allah taala arinta cabashooyinka ama si qaldan ha loo soo mariyo warbaahinta ama si sax ah loo soo mariyo bulshadeeda mar walba anagu waan u dhigan ugu lahay waan raali gelinna raali gelin ayaan ka siinana shirkaduna waxa weeyaan wax kasto oo maartay ray saliim ah oo shirkada wuxu tarayayada u dhigan ugu yada ma garanaysay runtii diyaar u ah inay dhageysato runtii hadafka koobaad ee shirkadda heeka waxa weeyaan waa raali gelinta macmiilka weeyaan iyo inuu helo dab joogto ah iyo inuu helo dab amaan ah oo nabadgelyadiisu ay sugan tahay waxaan ku codsanaynaa macmiisha markasta ee wixii cabatayna ay si saliim ah oo runtii ee faa'iidadu ku jirto oo shirkadda waa la wada leeyahay oo dad muwaadiniina Soomaaliland ba wada leh oo boqolaal kuna waxa ka faa'iideysta intaas oo shaqaalaha ba ka faa'iideysta oo haddana intaas oo qoyso nool ka nool waxa weeyeen ee shaqaabuurka waxay kaga jirtaa ee kaalinta koobaad ee gobolka ka jirtaa waxaan leenahay marka la gudbinayo cabashooyinka la gudbinayo waa inay dariiqa saxda ah loo maraa shirkadu de legal sharci bay leedahay cid ku xad gudubtay de legal sharciga ka talaabsataa iyadu de sharciga ayaa looga fadhiyaa wixii ay uga soo baxaa shirkadu horumarinta gobolka ama degmada Burco waxay kaga jirtaa kaalin aad iyo aad u muhiim ah oo tusaale soo qaadanaya goobaha lagu cibaadeysto oo 500 masaajid aan ka yareyn magaalada Burco ka yareyn dhamaantood oo adag ogtihiin intay leegihiin qaarkood inay laga yaabo in 10 kun oo dollar ku baxdo shirkadu inay si free ah ay dabka ay ku siiso oo ku bixiso idina aan ka caawin waxa kale oo jira cusbitaalka weyn ee magaalada Burco runtii markii hore waxaan ku qaad jirnay qiimo 100kiiba konton aan ku qaad jirnay imika waxa weeyaan waxaan u dhignay mashiin anagu aanu leen ku leedhki ciluudoobay leedhki cilad kaga timi mashiin baan u dhignay mashiinkaan u dhignay shidaalkaan ku shubna anaga shidaalkaan ku shubna anagoo yaani waxa weeyaan aad ogtiin de inuu cusbitaal u yahay dawliya oo aanu bareefad ahayn haddana anaga ayaa maartay runtii shidaalkiisa ee 100kiiba ee maxay tahay 70 anaga bixin oo daboola waxaad ogtiin jid kasta ee jidadka magaalada oo aynaan caasimadeena Hargeysa aanay lahayn ee quruxda ay leedahay ee inaan ku xirnay oo si free ah dabkaas ku baxo waxa kale oo xarumaha nabadgelyada ee magaalada dhamaantood waa free way anagoo dadkayaga ugu xajaleynana adeegaan bixino waxaanu 100kiiba 40 ayaan ku bixinaa danguud ku bixinaa jaarada ku bixinaa شعب حسن علن كمان إذا بورك شركبة وهن هم كم قاضي أبو مهمة قيا شعب كيدا خيب بو أنا قاضي أبو شاء الله هاي إنه ما نيشا إن أنا تقول كنا نقول وحلا روحي على شاء إيه شيرة إن أنا كنا نقول تونو عندي لا يكرم شاكر عبد الرحمن أحمد تلفيشن كساب برعو